بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان مضى إسلام كوا السلامية. سلام كبعدي ومن التاريخية. وضيان ما أنت يهرتوك تا أخ بقر هذا إيه السلاطين تا إيه عقاشة حلبان هذا وضياشة أقويانكا أبيات بلدي السلامية. مانتها وعن الكورة تنيا عيدا كي تمهدي دول مزيد وافر فريا كا سدبا ومقلع ايا الكورة تنيا يوغو سراكي شو دوتا اغويان كو دوتا انتا سوا انتا اذن كان وحان الكورة داريا سراكي شاس waa ku soo tacablay in ahalkada garsiisan orait intaa ka bacdi taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan nuux ismaaciil taani waxaan leeyahay cadaalad sabe cadaalad cadaalad baa dadka deeqda adiga dalkana waxaan leeyahay qolada waxba ma tarto waxba ma tarto annagay dagaalkii naga diideen hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technical laba fadhi waxa jiraan xeebta waxa taliya guudsiyalka yasiin xuseen xasan gaashaan la dhex mutaystay iyo cumar jimcaale diriir oo isna gaashaan la dhex mutaysto laba guuto xeebaha jooga meesha la yidhaaho shumux shumux iyo meesha la yidhaaho xilaamati waxaa jiraa urur bohol joogay wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho ceelabaan isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saar 900 intaasaan maanta idinku wareejinayaa aad iyo aad baa umahadsan tihiin nabad baa ka shaqayseen laakiin ku wada halkeedana gaarsiiye asalaamu calaykum macruuf construction real estate macruuf construction baa dhismaha kala duwan ee bilaan wanaag kugu kaafido kireynta guryaha u wacan macruuf construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada ceergaabo waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada bangalooyinka guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kasta yihiin waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya macruuf construction real estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kireynta guryaha goobaha ganacsiga iyo wixii lamida sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha aan idin tilmaamay macruuf construction real estate waxay ku taalaa dhinaca galbeed ee aflax supermarket ama kasoo horjeedka makhaaxida shaxan wixii intaasi dheer ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada shaashada ka muuqda